madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ayaa xadhiga ka jiray mashaariicda dawladda dhexe ay ka hirgelisay magaalada Berbera iyo dawladda hoose magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa waxa uu xadhiga ka jiray wadooyin cusub ee dawladda hoose ka hirgelisay gudaha magaalada iyo qaar hore oo dib u dhis iyo ballaarin ay ku sameysay. Waxaana jidadkaasi dawladda hoose ay dhistay madaxweynaha uga warbixiyay maayirka magaalada Berbera Cabdi Shakuur Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxiib Injineer Axmed Cismaan. ma guuleystaan golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa anagu. Sidaad arkayso, waa sanadka intiisa badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, inaan odoraska miisaaniyadayadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuu maanu dib wax ugu qabannay oon ugu shaqaynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahaygu yahay inaynu cid walba ka maarnay Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaan sharaf noo ah inaan maanta nagala soo qayb gasho. Waxtulahi barakaatu. Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo buuqato gobolka oo aan si weyn kugu soo dhawaynayno, isla markaana aad mid walba xadhigga nooga jarto mashaariicdii noo hirgashay saddexdaa bilood ee sanadka bilowgiisa ahayd. Hadday dawlad dhexe ahayd, hadday dawlad hoose ahaydba dawladdu waa isu mid, laakiin mashaariicdii uu gobolku maxaan ku dhahdaa ee ka fulay oo degmada Berbera maxaan ku dhahdaa ee ay gundhigii u tahay, buddigeedii u tahay, halbowle u tahay, aad noo dhagax xadhigga nooga jarto, waan kugu soo dhowaan, ku faraxsan tahay. Waa bogaadinaynaa maamulka gobolka madaxdiisa oo dhan iyo dadweynihiisa labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hogaami wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaan lahaa la xisaabtan inuu raa wixii aad dhiibteen waxaa sanadii ku qabtay. Waxa uu keenay daafuraan oo raadada wixii aad dhiibteen waa kaa waa kaa meel walba waxa walba wixii loo qorsheeyay baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dawladda hoose ee Berbera taageero dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay degada ka hesho oo dawladda dhexe ka hesho. Waxaa sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dawladda dhexe ay Berbera ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollo lagu dhaqmaa, gobol walba kastamka ku yaala wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mid ah. Waxa kaloo madaxweynaha Soomaaliland xadhigga ka jira mashaariicda dawladda dhexe ay ka hirgelisay magaalada Berbera oo ay ka mid yihiin baanka dhexe ee magaalada Berbera oo dib u dhis, qalabayn iyo casriyeyn lagu sameeyey, iyo weliba garoonka kubadda cagta ee Cabdulla Stadium oo isagana dawladda dhexe ay dhigtay roogii cagaarnaa ee dhismayaal lagu kordhiyey xarunta caafimaadka ee magaalada Berbera. Waxaana goobahaasi madaxweynaha uga warbixiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland iyo weliba guddoomiyaha baananka dhexe ee Soomaaliland. Dib u habeynta iyo dib u dhiska iyo casriyeynta laanta Berbera. Laantan waxaa madaxweynaha la dhisay 1973 64-kaas sanadood dayactir laguma samayn. Maamulihii beriga lagu faray weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo maamul goboleedka Puntland ayaa markaa ka ahaa maamule. Shaqaaluhu waa 25 arrinka howlgalaa, inkastoo dad waaweyn ay u badan yihiin oo beriga qaarkood lala furay. Mudane madaxweyne, waxaan ugu talagalay dib u casriyeyntan kasakow dayactir la'aanta, inaanu isu diyaar garayno oo aanu u sii meel dhiganno kobaca dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ku soo kordha doona Soomaaliland marka dekedan insha allahu la furo, ayaanu ugu talagalay inaan isu diyaar garayno. Saad aragto wuu ka qurux badan yahay baanag badan oo caalama ku yaalla Hargeysa caasimadda, sidan oo kale aanu ka dhignay wareen noomaad iman insha allahu wadnagan doontaa laascaanoodna waanu sidan oo kale ayaanu ka dhignay. Waxaan ku tala jiraa laamaha baan ku leeyahay gobollada oo dhan inaanu qurxino oo ay magaalooyinka ku yaallaan ka dhex muuqdaan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Qaalaha baanka, wasaaradda hanti dhowraha, xisaabiyaha guud, waxaa muuqata dadaalka ay sugeyseen iyo shirarka joogtada wadeen iyo laanta ganacsiga marka lagu daro wasaaradda ganacsiga, waxaa muuqata inaad dejiseen sanadka dhaqaalihii sarifkii doolarku inuu hoos u dhaca mooye inaanu koro kicin. Taa ummaduna way idin ogtahay, anana waa idin ogaad ku hambalaynana. Marka la isugeeyay hay-adaha dhaqaalaha oo dhan, baanka Soomaaliland hawl badan badan baa u taala. Dalkan dhaqaalihiisa dhan baa la rabaa inuu dib u qorsheeyo.
وحيالها نوغ باهم وحردوننا إنو أدونكم هل كان حريد إلسي أنو كفر وأن بارنكا أدوية ذكو كسبانو آمنات شغو وحالا لا اعتراف وقف مركو أدوك آمنو ما هو راقدو ليه ما أنت وادرك أنو أركينا ومدى إنو تبيد إمال قلنيسا إدال حالي نغو أمسا سيدو كلا نركبنا فيناشيال إنستوتسكي عالم كورا إن باكينا سي حقيقة واقعي وآمنان مركينا هولان قبانا وديدنا ورحينا رحمن الرحيم وحي تشوقنا قرون كيكو بدا عكتا مجالة بربرا استاديوم عبدالله وحي ما انتين لتشوقا مدعويني وحي نتشوقنا نوا فرطان كي قرونكا هذا لكي قوحن كسو كوبي شليلات وكفرين قرون كي عبدالله استاديوم وحفر حدي نوا مدعوينها شموريد سومال لاند مسبيع عبدي ومركي هورينا نلتشوقين نصيب فنو قصو باقي مركي لفدينا اي قرونكا imi kana diyaar waa garoonka oo dhameystirmay inuu halkan ugu yimaado halka waxa ka oranayaa laba kelmad barbar waxa noqotay dhuntii dalka takadi ay wax waliba soo marayeen waliba waxaanu doonaynaa inay noqoto meel afriko dhan lagu adeego sidaa darteed daayirta halkan joogta ciyaaraha iyo daayirta saaxiibo dhan waxa looga fadhiyay aanu ka sugeynaa inay noqdaan dad ka duwan gobolada kale oo diblomaasiyana oo dad kala imanaya ee cid walba leh ee xagga Afrika ba inooga imanaya dhulka ee xagga badda inooga imanaya ee garoonka Omka International noqonaya dadka inooga imanaya ciirka dhulka iyo badda saddexda wala iska wareer barbara marka dhalinyarada iyo dadweynaha waxa la rabaa inoo qaan markii hore diblomaasiyad wariin dirig telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera.